waa inan yar oo daadeedu ay tahay 8 bilood, waxay xanuunsanaysaa muddo ku dhow 6 bil, mana haysato daryeel iyo daawo. Waxaa xilligan ay ku sugan tahay degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Muuqaalka gabadhan aad u jeedaan oo ah xilligan dhibane aanan haysan daryeel iyo daawo. Tani waa hooyo Maryan Xasan oo ah hooyada dhashay gabadhan yar ee jirta 8 bil, 6 ka mid ahna ay xanuunsanayso, ayaa ka warramaysa dhibaatada ay ku qabto xaaladda gabadhan yar ee ay dhashay. Waxaana guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka codsanaysaa inay ka caawiyaan helidda daawo iyo daryeel caafimaad oo ay gabadheeda u baahan tahay. anigana waxaa awood ma laha ayaal agoon inay ii joogaan marka walaalahay muslimiinta waxaa waxay ii awoodaan in lagu tabro abaahanaha furudka dawo 4-4-4-ibrishab furudka dawo 4-4-4-ibrishab daawo inay u baahan tahay la tahay aniga ma aqaan kule saanay iska noqonaysaa. Marka in madax laga haayo dadka dhan waxay isku raaceen dhakhaatiirta meeshaan joogtay in dhakhtarka oo madaxa ay u baahan tahay isku raaceen dadka dhan. Anigana xamar waxaa ku aaday xataa ma haysta dhakhtar weyn aan aaday iska dhaafi ciyaal agoon in way joogaan ayda xataa aabbaheed inuu dhintin oo nool yahay warka ma haayo. Cumar Guuxraadiya iyo TV-ga City Jowhar.